xubinta falanqaynta wararka telefishinka saab waxaanu ku soo qaadan doonaa xaaladda degmada ceelef weyn iyo dagaal beeleedyada kusoo noqonaya deegaanadaasi. Istuudiyaha telefishinka saab haddaba waxay kula sugan xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac oo kamid a xildhibaanada golaha wakiilada ee ka waraya xaaladdaasi. xildhibaan, kusoo dhawow istuudiyaha saab. bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina mawlana maxamed ayr adigiyo saab t v ba waa mahadsantiin waan ku soo dhawey ahlan wasahlan. waayo xildhibaan, su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaa waxa ay tahay muddo dagaalkani uu soo noqnoqonayay xaaladda deegaanka ka taagan, maxaad u malaynaysaa inay keentay in dagaalkaasi soo noqnoqdo? waxaa muddoba wayn maqlaynay horta intii dhimatay iyo inta dhaawacba allah kuwa dhaawacan alla caafimaad khayr qaba siiyo kuwii dhintan allah u naxariisto. mar walba waa ducaynaynaa waxa sababay inuu soo noqdo dagaalkaasu had iyo goor si fiican ba waxba looga qaban, mar qura loogama qaban. wadaadadii baa tegey, guursadiidii baa tegey, shiikhii sharif waa la tegey, waxbaa loo kala seexday. wixii loo kala seexday ayaan dowladdu si wanaagsan waxba uga qaban oo waxa ku jira gacan baa ku jirta, kalaa ku jirta. markaa si fiican manaadeer si loogu talagayla waxba loogama qabmaan lahay. way xildhibaan, hore madaxweynaha Soomaaliland wuxuu deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ugu soo rogay xaalad degdega oo la xidhiidhay deegaanadaasi iyo shaqaaqooyinka kusoo noqonaya golahaan. arrintaasi waad ka hor timaadeen, dadka qaar si wax u faalaya waxay leeyihiin arrintii ay golo ka hor yimaadeen ee xaaladdaasi la xidhiidhay ayaa keentay in dagaalkii dib u bilaabmo. arrintaadu saad u aragtaa? ayar si kastaba ha loo qaato, horta way jirtay inaanu diidnay, waxaan imika aan ogaanay inaanu qalad ku lahayn oo ay ku habooneyd in saddex bilood iyo in ka badanba dawaar laga dhigo, emergency la dhigo. laakiin waxaan mudadiinday in dowladdu ama wasiirka daakhilku wax ka qabanayo uu ka qaban karayaan uhaysanay. marka waxaa noo caddaatay inaan wasiirku waxba ka qabanayn, inaan wasiirku waxba ka qabanayn uu one side yahay, weliba reerkiisii uu yahay nin reerkiisii iyo reer kale sayaanna wasiir uma noqon karo. marka madaxweyne waxa weeyaan taa inta laga yimaado horta wasiirkan in laga dhigo wasiir labada reer aan ahayn oo u dhexa, laakiin wasiirkan waa one side. haddii wax ka qabanayo intaasoo shiikh baa yimi, intaasoo macaadada la kala samaystay, waa lasoo qaban lahaa, xooli baa laga qaban lahaa, waxaa la saari lahaa ganaaxi baa la saari lahaa, waa la baqi lahaa, waxba la saari maayo. marka wasiirkaa shaqadaa leh inuu wax ka qabta ay lahayd, wasiirkun uu ka gaabiyey. madaxweyne waxaan leenahay wasiirka wax ka qabo uu ka gaabiyey, xaq baanu u leenahay inaanu dadka Soomaaliland derka haddaanu nahay meesha in waxbaa kasoo huraaya in aad naga qabatid ayaanu doonaynaa madaxweyne oo wasiir aan labada reeroodba ahayn oo waxa jira nimanka mujaahidiinta koroneladiiba wa joogo hargeysa wa joogo shaqada aad iyo aad u yaqaano oo aan labada qolaba ahayn oo gacan xadidi wax ka qabanayo. waxaa la doonaya nin gacan xadidi kaga qabanayo oo in adeer iyo aan u heelan in laga dhigo meesha ay loo dhiibaabaan dooneyn. waayo xildhibaan, marka laga yimaado arrintiina weli xaaladdu way kasii daraysaa, dadkii waxa la sheegaya inay isku adeegsanayaan hub waaweyn, arrintaa maxaad kala socotaan? waxaan kala soconaa dee waxa weyaan bal maalintii waxay tahay barasaabkii ceergaba yidhi waxaa jira technica reer haysta waa laga qaaday, yaa ka qaaday wasaarkii daakhaliya? wasiirkii daakhaliya waxaan u malaynaya isagu fiirgarayo isagu baasfoolkan xitaa ka bixiyo ayaanu dee dad ku qaadanaya. markaa reer haysta technica maxaqba wayn laga qaadaa oo lasoo qabtaa oo la xidhaa ninkii technica qori ninkii lagu arko iska taa technica qori ninkii lagu abto lagu arko wayn lasoo qabtaa. laakiin haddii technicadi aan ku eeganaya halkaa oo lasoo gelayo dehargeysa maalinta dambe nagu soo geli doona. waayo xildhibaan nacnac, may kula qurux badan tahay iyadoo xaalad taagantay ama wax jiraan inaad cid gooniya oo xil hayso oo deegaankii eedayso, arrintii maana kasii kici karin? kama sixi karo. ninka xilka haya waa dee ninka shaqadan leh, maaha nin suuqa iska jooga. ninka shaqada hayaan oan ku eedaynaynaa waa inuu wax ka qabtaa, gacan hadiga wax kaga qabtaa, uu reerkiisii weeyaan wax ka qabtaa, uu ku jiifsadaa. laakiin hadduu qabashadaas waxa weeyaan intaasoo shiikh baa tegey, shuuqdii dhan baa tegtay, salaadiintii dhan baa tegtay, ummaddii dhan baa tegtay, waxbaa loo kala socday. ninka dagaalka bilaaba in la qabto xaq inta ayaa la kala socday. ninkii waxba laga qaban maayo, wuu bilaabay wuu iska tegaya. marka weeyaan waa wasiirka, waa shaqadiisii, shaqadiisii waa ninka soo bixi waaye weeyaan adeer. waayo ugu dambeyntii xildhibaan, xalku muxuu noqon karaa? xalku wuxuu noqon karaa horta baaq madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne ninkaa wasiirkaa meesha weyn laga bedelaa oo wasiir aan labada qolaba ahayn ee oo one side ahayn ee laakiin labada u dhexeeya oo caadila weyn la geeya. haddii taasoon ka codsanayna emergency-ga aan beri hore diidnayna abaal baan ku qabnaa saddex bilood kasoo dhigo ku soo celi, markaa si saxay keeni doonaan. waayo aad baad u mahadsantahay xildhibaan. xubintaasina waxay ahayd xubintii aan ugu talagalnay falanqaynta hadba xaaladda taagan ee wararka telefishinka saab, waxaan inala joogay xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac.
aad iyo aad ayaan u mahadsantahay Ilaahay inaan dadka kala qabto maamulana in kuna mahadsantiin adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba maamul adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida